wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland oo ay weheliyeen barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa kormeer saaka ku tagay goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Kormeerkan kadib waxay wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmadu kulan la qaateen Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland. Intaasi kadibna waxay warbaahinta kula hadleen gudaha jaamacadda Burco oo ay ka warbixiyeen goobihii diiwaangelintu ay ka socotay iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee ku gadaaman waqtigan kaar qaadashada doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Togdheer. Diiwaangelinta gobolkan Togdheer iyo degmooyinka kale gobolka Sool iyo gobolka Maxanku dhahda ayaa sanaagba ka tirsan. Diiwaangelintu xilligan ay iminka ku beegantay Soomaalida waxay ku mahadnaqdaa hali ceel bay maalin bay ceel joogtaa. Waa xilliga keliya ee qofka muwaadinkiihii ay suuragal u tahay inuu codkiisa diiwaan gashado siduu xaqiisa u helo oo uu u doorto cidda nidaamka dowladda, haddii ay tahay golihiisa deegaanka iyo haddii ay tahay golihiisa wakiilada uu u doorto. Sida laasligeed waxaa lagama maarmaan noqonaysa inay dadku aad iyo aad xil isaga saaraan oo tirada gobolkooda xil iska saaraan oo codkiisa uu diiwaan gashado si uu doorto golihiisa deegaanka iyo golihiisa baarlamaanka labadaba. Waxyaalaha jira waxa weeye goobaha hadaanu soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta, waxaana loogu talagalay marxaladda u dambeysa oo waqtigeedu uu badan yahay oo 12 maalmood uu yahay, inay dadku markaa kaar bedelka iyo maxaanku dhahdaayey meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro, hadduu codkiisa doonayo inuu maanta Burco ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto uu ka tashado. Dadka waxaan leenahay nidaamkaa la raaco, waxaanan leenahay degmooyinka iminka uu ka socdo diiwaangelintu ee ceelafweyn ee garaadag oodweyne caynaba Burco buu hoodleh in intaba xoog la saaro oo ay dadka muwaadiniintiihii codkooda ay dhiibtaan. Annagu saaka kormeer baan ku galabixinay gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco daamaheeda kala duwan. Waxaan soo aragnay shaqadoo si fiican u socota, dadkoo si fiican isu diiwaangelinaya. Waxaa yaala wixii caadiga ahaa dhaliil ahaa jiray meel qalab ka yar xumaada iyo meel militar ka xumaada iyo waxaas komishanka isagoo warhaya annagu waan ku xoojinay dareenkayagii. Dadkuna si wacan oo niyad sameeya bay isu diiwaangelinayeen. Waxa quraha aanu ku boorinayna waxa weeye dadka aanu leenahay marka hore waxa haystaan waa 4 casho, 4 casho ka faa'iideysta hal isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya, dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaaray. Wixii intaa ka duwan ee kaar bedel ah, ee kaar lumay ah, qof doonaya inuu gobolkan uu joogo muujiyo meel kale ka qaatay oo ka bedesho, waqtigeeday leedahay. waxaanu helay dhaliilaha odhanayaa dadkii oo kaadhadhkii hore haysta inay galeen dabeedna labadii kaadhba ka gubteen, dabeedna qofkaas saas ku cod waaya. waxaanu uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qof kaadh lihii inaanu toos u gelin oo kaadh laba isku dayo inuu qaato. hadduu doonayo inuu kaadhka bedesho, waqti buu leeyahay, waqtigiisa ha galo. Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, Burco.